الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وضياء ميلك السجوكتا كسو دوادا ورئيس خاصة وان لي لني آمينة شامع بقرية وقبر دانيرا اسلامر كان وشرحان قلها الدقان كايد دقمة عيلف وين وكتر سن قبل كسناق آمينة سودو وندو يعني ايه قهرين وحتى قبر دانيرا اسلامر كان وشرحان قلها الدقان كايد دقمة عيلف وين ان قهرين تداوضياش واحد برتا آمين واتوما magacay waa amna jaab qolle ku dhalatay degmada garadag ku baartay degmada garadag waxbarashada dugsiga hoose dhexeyay dugsiga sare ka dhigatay degmada garadag haddana jaacada argeen jaamacad kamida jaamacada argeysa ayaa ka dhigtaa qaybta management iyo maamulka iyo maareynta waxaan ahay musharax u taagan inuu golaha deegaanka ee degmada ciilifan ka qayb qaato doorashada ku soo foole muddada kooban ka dhici doonta dalka in aamina waxa ay gabadhaadu dhalinyara isla markaana soo jeedo gobolkaas iyo degmadaad ka sharaxan tahay waqti haadirkan maxaa kugu kalifay inaad soo sharaxdo golaha deegaanka degmada ciilif weyn su'aal wanaagsan degmada ciilif weyn waxay kugu kalifay inaan soo sharaxo oo ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka degmada ciilif weyn codka shacabiyadda ku hadla duruufo badan awgeed degmada ciilif weyn ka tirsan gobolka Sanaag muddo badan waxaa ka jirtay dagaal iyo colaado sakeeye colaadaha sokeeye oo kala fogeeyey dhalinyartii haweenkii dadkii waaweynaa kaasoo sababay caqabado badan oo ay degmadu maanta horumar la gaari weyday marka waxaan aaminsanahay hanka iyo damaca waxay u abuuray inaan dadkaygii dalkayga wax ka bedeli karo oo aan deegaankayga kusoo kordhin karo afkaar oo aan deegaankayga kusoo kordhin karo waxqabad oo aan deegaankayga kusoo kordhin karo dad bilaahayba oo qalinka iyo aqoonta hagayso magac degmada ku abtirsada oo qalinka ku shaqeeya inaan soo nooleeyo magacii loodhan jiray Habarlamaan inaan soo nooleeyo magacii loodhan jiray degmada ciilif inaan soo nooleeyo magacii dhalinyarta inaan soo nooleeyo waxbarashada iyo caafimaadkii waxyaabo badan oo duruufo aad u badan ah ayay u kalifay inaan soo sharaxo aamina degmada ciilif weyn waxay ahayd degmooyin muddooyinkii u dambeeyey ee xukuumaddan iyo xukuumadihii kasii horeeyayba ay ka jireen saansaamo colaadeed ama ay colaado muddooyinkii u dambeeyey o dhan ka jireen hadda inkastoo ay naba tahay caqabad ma kala kulmi kartaa adigu aamina hal maadaama oo gabar tahay deegaamadaasan yihiin deegaamo colaad ka jirto ama ma ka qayb qaadatay intii hore ay colaadu ka jireen kale nicimay ciilif anigu wax doonaya oo damacayga u socda kamaan tegin ciilifeen waxaan tegay anigoo wax la doonaya ciilifeen waxaan tegay anigoo nabadeeda ka shaqeynaya nabadeeda caqabad badan igu qaadatay oo waxaa sharafta iyo cindigeygii inaan nimadayda ku xun laygu sameeyey kamaan daalin oo kamaan caajisin waxaan ku rajo weynahay inaan caqabado aan iga hor iman oo caqabadihii bislaadeen oo dadku doonayaan dad bisil oo wax u qaban kara waxaan rajo weyn ka qabaa in aan ka mid noqon doono golaha deegaanka ka qayb ka ah degmada ciilif weyn ee dadkooda matali kara waxaan ku hadli doonaa codka degmada ciddaan maanta u sharaxanahay ma aha qoyskayga iyo deegaankayga waxa weeye degmada heer ciilif weyn oo dhan iyagoo isku duwan ba wax ka doonaya caqabad kastoo naga hortimaadana waxaan ku dadaalayaa dulqaadkeeda iyo deganaanshaheeda inaan yeesho waxaad sheegtay inaad caqabad kaasoo mareen isla markaa muddooyinkeena madaynta socotay wax ma nooga sheegi kartaa ama ma ka qayb qaadatay intii ay colaaduhu jireen kolley qofku hawsha lakala qabanaya way kala fududahay markaad nabadeen ka shaqaynaysid ee loo beelood wax tirsanaya aada hawshooda ku jirtid caqabado badan baa kaala kulmaya qof dad baa oranaya dhinac bay ka socotaa dad baa oranaya dadbay soo dirsaday ay war u qaadaysaa dad baa kucaayaya inan baan ahaa marwo maan ahayn waxaa lagu cindigaaga lacaayaya kulli waxyaaba badan oo aanay qabanin laakiinse markaa ay igu muuqatay inay nabadgelyada degmada ciilif weyn xasisho way igala kulmeen laakiinse alxamdulilah dulqaadkeeda wuxuu dhalay nabad inaan aniguna maanta wax ka doono iyagana shalay in wax la doonayay marka taas waxyaaba badan way igala kulmeen laakiinse markaad laba qabiil xanaftooda ka shaqaynaysid way badanaysaa caqabadooda halka ma sheegi karay wax igala dadweynaha waxaad u yara cadaysaa waad ka qayb qaadatay nabadinta iyadoo caqabadahan kaala kulmay dadka deegaanku sidee bay u arkayaan in dumar ay deegaankaas iska soo sharxaan aniga waxay igu dhaliyay damacayga dumarka ay degmada ciilif weyn bay igu dhaliyay nabadaynta ciilif weyn markii horena rag baa ka qayb qaadan jiray laakiinse markay arkeen in aniga iyo hablaloodkayga iyo sida dalees shiro faarax iyo dumar badan oo degmada u dhashay nabadaynta ka qayb qaadanayaan waxay nagu dhaliyeen oo nagu garab istaageen inuu ka qayb qaadano isbeddel ka dhacay degmada ay doorashadu horeyso aanu ka mid noqono mudanayaasha golaha deegaanka ee iyagu ay soo doortaan markaa kulley dumarka iyo haweenka iyo dhalinyarada degmada ciilif weyn ayaan kalsooni ka qabaa iguna dhiirigeliyay inaan soo sharaxo maanta jagada aan doonayo aamin maanta hadday soo baxdo
oo codka ku guuleysato degmada ceelof weyn maxay u ballan qaadaysaa weliba gaar ahaan haweenka ku nool? Haddii nicimo ay soo baxo iyo haddii aanan soo bixin, labadaba horta waxaan u taaganahay midnimada degmada ceelof weyn, waxaan u taaganahay waxqabadkeeda. Haddii aan soo baxo oo ilaahay u guuleeyo, shacabka degmada ceelof weyn codkooda aana iga hakran, oo aan ku sii rajo weynahay inaan weliba aan maayor noqdo, sida damac igu yahay. Haddii aan waayena aan golo deegaan ahay, iyadugu mar kasta, laakiin sida mudnaanta way kala leedahay, haddii aan noqdo qof shacabka degmada ceelof weyn codkooda ku hadlaya, waxaan ku rajo weynahay inaan caafimaadka ka shaqeeyo, biyaha ka shaqeeyo, waxbarashada ka shaqeeyo, waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada u ka ooman tahay oo dhan aan ka hawlgalo. Marka aad wax la timaadid, bay dadkuna wax kugu daran. Waxaan ku rajo weynahay in aan anigu degmada ceelof weyn waxyaabo badan ka dhalin karo, dowladdana aan ku soo bandhigi karo, asxaabta qaranka u soo bandhigi karo. Kolleyba waxaan filayaa in aan anigu ka dhaqanayn waxna ka dhiganayne aan iyaga u dhaqayo u dhaqaalayno insha allah. Waxaad ka sharaxan tahay xisbiga mucaaradka wadani, xisbiyada siyaasadda Soomaaliland waxay ballan qaadeen in xisbi kasta uu soo sharaxi doono 6 haweena 18 haweena ay iyagu iskooda soo sharaxi doonaan. Ilaa imika xisbiga aad ka sharaxan tahay wadani maslada doorkii haweenka ee xildhibaanimada way qaateen haweenka horena ballan qaadeen? Haa, sababta aan ku doortay ayaa taas ah. Xisbiga wadani anigu intan ka sii yar da' ahaan iyo maskax ahaan aan ka mid ahaa dadka taageerayaasha ah ayuu guddoomiye Cabdiraxmaan, isagoo aan haybtadiyo magacaygii deegaanka iyo meeshaan ka yimi aanu garanayn musharax madaxweyne, iyo doortay inaan noqdo guddoomiye garab haween oo uu hiyadiirada dumarka kor u qaaday. Maantana TV ayuu igu garab taagan yahay inaan guddoomiyuhu xildhibaan goola deegaan aan noqdo, uu weliba ii ballan qaaday inaan waxba iga hakranayne, uu garab istaagayo hadday taageero iyo hadday talo iyo hadday tahayba wax kasta oo aan ku gaari karo guul. Xisbiga wadani iyo xisbiga Ucid iyo xisbiga Kulmiyeba runtii waxay isla qaateen inay haweenka dadka lagada tiro badan yahay haweenka ku jiraane in ay saamo qaybsiga qayb ka noqon doonaan walaba kootadii ay xidmatay. Laakiinse xisbi ahaan xisbigaan ka sharaxana imikaan ka hadlo, awood weyn awood bay ku leeyihiin haweenku oo guddoomiyuhu waxay ku jiraan guddida fulinta, waxay ku jiraan golaha dhexe, waxay ku jiraan xubnaha sare. Anaa ugu da'yaro anigana waxba laygama hakrado, horan socona insha allah. Xisbi ahaan 6 haweena ayay ballan qaadeen. 6 haweenaha ma noo sheegi kartaa ama masleeda hadda way soo sharaxeen 6 gobolada Soomaaliland, maadaama laga soo sharaxay xisbi walba uu idhi maadaama kootadii la laalay, waxaanu anagu si iskaya u soo sharaxayna haween 6. Dee kolley haweenku damic waa ku jira, gobolladana way ka wada imanayaan. Laakiinse anigu waxaan ka mid ahaa dadkii 6 guddoomiyuhu ballan qaaday. Marka kolley anigu waan gudbiyey ribootkaygii, guddoomiyaha iyo xisbiguna way ogyahay. Dad dumar cayn ila mid ihina way jiraan baa filaya, laakiinse xaqiiqatee uma hayo in liisaskoodii la gudbiyey. Laakiinse dumar ahaan leh oo sharaxan oo doonaya inay baarlamaan iyo deegaan noqdaan xisbiga ka tartamayo oo ballanqaadkoodii ku socda way jiraan, kuma qadayaan banaamisana. Ilaa imika xisbiyada 3 xisbi 18 ay ballan qaadeen, hal mid baa xisbiga Kulmiyaha baa lahayaa. Weli xisbiga wadani ilaa imika intiin ognahay gabadh mu aqbalin ama gabadh musharaxada oo timi mu aqbalin, taas yada aragta? Waxaan u arkaa dee gaabsi ka yimi xagga dumarka, laakiinse uma arko walaac iyo dib u gurasho ka timi xisbiga. Waxaan umaleynayaa in aanay waqtigeedii gaadhin ay soo socdaan jidka kusoo jiraan insha allah. Wal adiguna ka mid tahay aamin ahaan goormaad isleeday aad ku dhawaaqdo xisbiga wadani aad xafladdaadi? Anigu kolley dee muwaanse shaaciyey deegaankaygii, dadkaygiina waa la tashaday, waana ku noqon doonaa qof qabiil ka sharaxan muhiimka degmada ceelof weyn tago. Ayaan deegaanka ceelof weyn oo dhan baan u sharaxanahay aan qabsan doona xirfadii shaacinta oo aan ka hawlgeli doona sidaan u kasban lahaa codkooda. Xisbiga wadani laakiin way ku aqbaleen mise kuma aqbalin? Xisbiga wadani waan u gudbiyey horta ribootkaygii ay musharaxiintu xereynayeen, laakiinse waxaan ku rajo weynahay in guddoomiyaha iyo guddida fulinta ee loo xilsaaray doorashada diiwaangelinta in aanay waxba iga hakranayn, kalsooni aan iska qabo inaan gudbay. Maasha allah. Aamin ahaan maanta waxaad u taagantahay iyadoo xaaladda deegaamadaas barguna iska hawl badan tahay, aad ku dhiiratay adigoo gabadh aad u da'yara, weliba da'yaraanta qudheeda dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba
ay deegaamadu aan dumarka aad u taagarsanayn oo wad ku dhiirataa adigoo gabadh aad u daayara. Maxaad maanta dadkaas ku daawanaya reer Somaliland iyo dadkii deegaamada kale iyo haweenka baad ku boorinaysa? Waxaan ku boorinaya horta Naciima, su-aashan kaaga jawaabee. Gurigii hore waxaa iska jirtay caqabad, gabadhu haddii aanay xitaa aanay waxba doonayn social media ka hadasho waa lala yaabi jiray. Laakiin saa darto baalkii la odhan jiray social mediahii ayaa meel walba gaadhiyo aniga odayga iyo adeerkeehe jooga ceelefeen iyo miiga ceelefeen wuxuu kala socdaa Facebook-ga inay tahay Alhaan Cumar xildhibaan Kongareska Mareykanka jirto. Hidadiilada Alhaan Cumar gashay ayay igu boorinayaan dadkaygu inaan aniguna galo. Rajo weyn baan qabaa in shacabka ceelefeen iyo haweenku iyaguna isdooran karaan, anigana ay dooran karaan, inkastoo dhaqan ahaan iyo culimadeennu ay khilaafeen. Laakiin sidee mar haddaan nugeyga sidano miirkayga iyo maankayga aanu qabno, waxaana qasbaya wax weyn inaan dadkayga iyo deegaankayga wax u qabanno. Taas Naciima ma arko. Ninka ganacsiga iyo deegaanka wax uu qaban karaa, qofka siyaasiga iyo fikir buu soo kordhin karaa, ama iskuul buu dhisi karaa, ama mucaamad buu dhisi karaa. Wax naga hortaagin ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay inaanu nahay dadkii dalka u baahnaa. Anigu waxaan dhashay Naciima ee dalka Soomaaliland la dhaho oo jira. Waxaan dhashay calanka Soomaaliland oo babanaya. Waxaan garaasiday oo aan hana qaaday qaranka Soomaaliya oo isqoon isku dhiibaho qaranka maalinba doorasho food dadka xor u dadeelayaano lagu helayo. Aniguna tiibaan aaminsanahay inaan ku koro oo ku kaalin qaado oo shacabkayga uga faa'iideeyo oo nafteyda uga faa'iideeyo oo qarankayga uga faa'iideeyo. Waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliland cidiga xigin. Waxaan aaminsanahay inaan deegaankayga cidiga mudnayn. Inaan maanta u soo istaago booska iyo jigada aan doonayo dumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kuwa deegaanada iyo kuwa gaar ahaan gobolkayga. Waxaan ku boorinayaa inay soo istaagaan mashraxyada oo ay dadkooda aqoontooda uga faa'iideeyaan, iyagunatooda ay gaar ugu socdaan in wax soo korod siyaasadeed oo haweenka inuu jiro ayaan soo boorinayaa. Asxaabta qarankan waxaan aada ugu ammaanayaa siiba xisbigayga, gaar ahaan musharax madaxweyne xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, in ay haweenka u heqaltaagayaan inuu gudoomiye Cabdiraxmaan doonayo xukuumadiisa iyo xisbigiisaba in haweenku hogaamiyaan insha allah. Doorashadan maanta la jiro ama xilligan la joogay doorashada nagu soo food dalay 23 May la shaaciyey inay dhacayso wakiilada iyo deegaamada waa kuwanoo musharaxiintii beelay isku bedelay oo reeraha qudhoodiba qaar musharaxiintii de kala wataa labada dhinac. Inaa imika intiina ognahay Soomaaliland hal gabadh oo musharaxada ayaa jirto reerkeedina wadata oo aan hore u aragnay. Adiga reer ahaan maadaama xaafad imika ka sharaxan tahay hadeer oo cid kula tartami kartana ay jirto, ma jirta cid caqabad kugu ah oo dhinaca kale wataan ama mise reerkaada isku kaa raacay? Horta Naciima, qofku markuu wax doonayo, markaad wax doonaysid heerkaagaad u tagtaa, marka wax lagaa doonayo heerkaagaa kaasoo doonta. Horta marnaba heerka lagama maarmo, laakiinse qabyaaladiiba aada u korodhayo. Waxaad arkaysaa qof wax doonayo heerkiisii galbinayaan. Kasta waxa isweydiinaysaa qofkan hadhow markuu waxa heerkiisii dib ugu celinayaa, ma qaranku dib u gelinayaa, ma deegaanku dib u gelinayaa. Aniga waxaa jirta dad adeeraday iga waaya aragsan, iga aqoon badan, deegaanka iyo baarlamaanka hore ugu soo jiray, maantana wax doonaya. Caqabad inaan kala kulmayo aan weynayn baan aaminsanahay, laakiinse inay heerkaygu wataan waxaan kasii jeclay inay deegaankaygu wataan. Waxaan kalsooni kasii qabaa inay dhalinyartaydu iwataan. Marka laga yimaado hereerkayga, waxaan ku kalsoonahay dhalinyarta degmada Ceelefeen. Waayo ciddaan u sharaxanahay ee wax u doonayo ee aan u faydanahay baa ah shacabka heer Ceelefeen oo ah mid aan qabiil iyo qoloton aan kala ahayn oo doonaya in iyaga weelka loo culo ayaan laga xagin. Marka waxaan aaminsanahay inkastoo damcu badan yahay, damcu dadka ma kala kaxeeya, xataarad baa kala kaxaysa. Gabadh xataarad ku qancisana maihi, gabadh talaasho ku qancisana maihi. Waxaan ahay gabadh ka mila dhalanaysa damciida. Haddii guul daraysatana, guuldarradu waxay ii tahay guul bay ii tahay, waayo aragnima ii tahay. Waxaan ahay gabadh xisbiga wadani sii dhisayso Cabdiraxmaan Cirro wada. Xisbiga wadani baan ahaa wuu dhacay, kuma niyad jabin, waan kusii waayo arkay. Haddii guuldarada ila soo fool yeelatana Ilaahay iguma keene, gabadh kusii waayo arkaysaan ho. Kolleyba marnaba damac aan Ceelefeen u qabayna wax gashado kama hakrana insha allah. Wax la taaban karo maanta ama dadka u sheegayso oo haddaad soo baxdo aad ka bedeli karto deegaanka Ceelefeen? Baan doonaya inaad daawadayaashay dadweynahaba u sheegto. Ha, way jireen waxyaabay kilifiga ka mid tahay. Waxaan ka bedeli karayaa qabyaalada,
حسن نولين يا مجا يا مصر كي تبني عيرفين لهيد وحن كود ذلك يا حبرشيد عيرفين إني نقطة مثل مركز طوي تحانا لقادو قرن كتشمريد سوميلان هو كامسة وحن كود ذلك إن عافمات كورو كورو قامو وحن كود ذلك إن عيرفين شبيه معان وحن كود ذلك وامن هان أن كهو الجريا إن تجمدي عيرفين نقطة تجمد قبل قادة تجمد الكيود مديسيهن تجمد الكيود سكوتير سيهن تجمد الكيود كسر كابتن حبدي أيكو بدران قلم وأيقين قاكو بدران بوب أيكو بدران مسكح فيون وحن آمن أهان أمسنة إن أن تجمد عيرفين شعب كده ليق عصب كشوي دانو أو أهدي قاس يسبدل أو أهدي قاس سبحان قاد أو أهدي قاس إن تجمد عيرفين هروم مرتو هدي وح برشطة هاي هدي عافمات هاي هدي بيت هاي هدي نلول نلوش أساسي كأنا كمار من إن دوينه هاي تهاي أيام كنت داريا يوح كسي بدن بع إن شاء الله إن هوين بعد حد خشر حن تدي جنك ترى ما دام يقول هوين كوا كوا أبو بدن أدب كمطع هو يوينك أي حبلي يري راي لأن يردها يسوق أي وح برشطة ودي ما كلا كلا جورو أي لونتو حبلها يا هوينك كنا تدي جنك عين فوي إن ما أنت واحد وقبع أنت ما كوا عذية أو عضو بدن قادس مترى إن ها هوينك تجمد عيل في نطن وهوين بان وحيهم بانناه يبون وحنا هبيه هؤلاء كعرفين نبضينتين علاج عرفين ويسامي صي أنا هو قرية ويكون بنتين ويكون سيوين ويكون أبد ويدي ويكون ولا الويدي كنتي تقال كست أو دعاء نكون كون ولا الوياء لكن ستقال كعرفين دمركو ويكون وين ويكون عرور وين ويكون أبت وين أنا ويكون أبت وين ويكون إنادر وين ويكون إنابت وين وأنا أدير وياي سامين تكون أطمن بيجو يا شيء ميلا بدن بيجا تمقيا أنا رك كتمقيني حنتم لك تجمد عارفين كبرني يا وأنا إلى هاي وبريان ويجا إلى هاي بقول ليو لوسيو يقول ليس لوسيان أي كسوق كبسدان واي كسوق عن علادي عارفين سامين تكون يا رطي أنا جانا أي قرب قران أنا بنا عن عدك ولا كهلو وحلك بوكتا عن بوكسينو aan isku nimaano talay isugu nimaano toormar isugu nimaano toofiq isugu nimaano wax wada lahaansho isugu nimaano shacabka degmada ciirifin iyo haweenkuba waa habar lamaan habar lamaana weelba xuwada cuntaa ama weelkaasi ku kala kacdaa ama kor u qaadan waxan ku rajaynay haweenkaygu inaan noqono ku hurmoodka hayee ubaxay koobka kor u qaada degmada ciirifin ka soo ifa aad baan ugu rajaynay dumarka ciirifin in ayagu isku duuban meel ka soo bixi doonaan anuguna meel ka soo bixi doono wax wada lahan doono aan soo celin doono ciirifin magac ciirahan jirtay loona jiray ciirifin magaalada inkastaa dad baad iska cadahay in ugu dambeyn gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay ee fariintaada aad ciirif weyn iyo dhalinyarada ku nool iyo dadka deegaamadaas aad iyo codkadu baahan tahay aad maanta halkan ka oranayso fursadan anigu faa'iideysanaya janiska gabagabada horta waxaan tacsii tiraayay oo diraya dhammaan dhaqanka Soomaaliland عقاش يروح قرط كوكردن طي الله ونحرست السلطان عبد القادر سلطان محمد وكبري يظهر قيسة حكت عس سلطان محمد سلطان عبد القادر حكت عس الدنيا لما قرن ك أمد الصومالية قرن كشبريد السومال لان أولادي سي حن إله يقبري سلطان كجود دائرة يسون الأم إمامة جود كيس الله ساري سلطان داون الله حلك قاس طرو مر لبعض ترتار يدعي عن قرن حكنا غمرني doorashada dalka fowd ku soo leh doorashadu waxa ay waan baynu ku nahay waxa ay nahay dal dimuqraadiya laakiin si aan gaarin halkii u baahnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta qaranka talada dalka hayay ku dhiriiray inuu doorasho is saar qabto golo deegaana waxaan ku cusanayaa madaxweynaha taariikhdu ugu gudbi doontaa inuu doorashada qabto waxaan ku cusanayaa madaxweynaha doorashada waanu ku haqalweyn oo guushaydaan suugayna inuu qabto musharaxiinta dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan u sharaxnaatay baarlamaan tahay yadii goola deegaantay waxaan kula dardaarmaya marka ay la doorto inay noqdaan kuwa isbeddel horseeda inay noqdaan kuwa madaxweynaha loo cayimay ku dhameysta inay noqdaan kuwa dalka caada difada iyo qabyaalada ka saara qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan goboladii bari waxa ka jirta abaar aad u xooga inay xanka bariyeen abaarta naga dul qaado xildhibaanada goolaha deegaanka ee baarlamaanka gobolka Sanaa sharaxna waxaan ku cusanayaa inay deegaankii abaar ba ka jirtay nool baaba maanta wuxuu gashay dib u la soo baxay taabkiisa leegaya
in dadkii haraad baa hayay wax la gaaro madaxweynaha iyo asxaabta qaranka taasan soo jeedinaya dhammaan da'yarta aniga ila filka ah ee la aragtidaan waxaan ku boorinaya inay soo sharaxaan masharaxa yimaadaan isbeddelka qaranka ay ka qayb qaataan wala dhaafaya waqtigii asalamta wala dhaafaya waqtigii jeeganaysiga iyo giraanaysiga wala dhaafaya waqtigii xisbiyada qaranku ay soo dhugmo lahaayeen ay soo wadi lahaayeen musharax madaxweyne 70 jir qaranku qabto hadhuutan la yiraahdo maskaxdiisu may dhammayn waxaan dhalinyarada ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska maanta jooga in qaranka nabadgelyadiisa la ilaaliyo in soomaaliland madax banaanideeda iyo deegaankeeda la ilaaliyo mar labaad ka jaaniska kale ka faa'iidaysanaya waxa weeye jamhuuriyadda soomaaliya inu walaalaa nahay caqabad iyo qalalaasa siyaasadeed baa ka jiray inay iyaguna waa dowladan jaaraan hoo walaalna ay xal ku soo dabaalaan inay isku tanaasulaan inay qaranka ay maanta dowladnimada ku faanaya aanay qiimo dhimin ay wax wada yeeshaan anaguna soomaaliland ahaan iyo jaaraan ahaan iyo dowlad ahaan waxaanu jecelnahay wanaagooda waxaanu jecelnahay nabadooda waxaanu jecelnahay isku tanaasugooda iyagana intaasaan uga faa'iidaysanayaa aad iyo aad umahadsan.